kulanti waa aan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdixasan guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka xogeenka caafimaadka xukuumadda soomaaliya oo kormeer ku tegay xarumaha dadka qaba cudurka coronaviruska ama looga shakisan yahay lagu karantiirayo wararka naga soo gaaraya dhusma reebna waxa ay sheegayaa in magaaladaasi lagu dilay wiil dhallinyaro ah faahfaahin dheeraad ah ayaan idin kaga helnaa dowladda soomaaliyana waxay gebi ahaanba joojisay dhammaan duulimaadyada gudaha dalka madaxweynaha maamulka somalilan iyo weliba labada hogaamiye ee xisbiyada mucaaradka ee somalilan oo ka wada hadlay saddex qodob oo muhiim ah oo ay qeyb ka tahay dhinacfinta soomaaliya barnaamijka aynu kugu soo gudbin doonno muqmaalka muqdishona waxa ay ka cabanayaan xayiraadda la saaray dalka qaar ka mid a muqmaalka muqdisho ka xoogsada oo aragtidooda aan weydiinay sida u arkaan iyo saameynta ee ku yeelatay xayiraadda dhowaan soomaaliya ee ku riday dowladda soomaaliya ayaan idin soo gudbin doonaa puntlandna waxa ay dhaqan gelisay awaamiirtii ku aadaneed in aanan la socon karin xilliyada qaar islamarkaana ku aadanaa sidii looga hortegi lahaa cudurka coronaviruska taliyaha booliska puntland ayaa waxa uu ka hadlay awaamiirtaasi la xiriirta xanuunka coronaviruska waa idin soo gudbin doonaa taliyaha maamulka puntland oo ka hadlaya arrimahaasi sidoo kale barnaamij waxaa idin kugu soo gudbin doonaa shacabka soomaaliyeed siday u arkaan maxayse ka fahansan yihiin xanuunka dunida dhibaatada ku haya coronaviruska qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan udiyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waa hagaagkeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeereen xarunta karantiilka ee lagu talagalay in lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu karantiilo dadka qaba cudurka coronaviruska iyo weliba kuwa looga shakiyey hadda wasiir ku-xigeenka ayaa ka hadlay markii uu tegay xaruntaasi waxyaabihi uu ku soo arkay wasiiradaha dowlad goboleedka ayaa maanta waxa ay run ahaantii aan tusaynay sida dowladda federaalka ay diyaargarowga iyo meelaha ay u diyaarisay dadka dhibaatadan hadday timaado sidaa la socoteen hadday waxaa soo marteen meeshii karantiiniga oo annaga maxaan dhahday kamerada inta badan si ay geli karin oo laakiin aan halkan aan rabno inaan ugu sheegno saa la socotaan isbitaal martini hadda kays baa ku jira sidaas darteed ayaa arkaysaan digniinta iyo dhinacaas wixii birahaas xagga ka ahna inta badan lama geli karo marka saa waxaan rabnay in goboladu waa soomaaliya oo dhan waa afarteeda geysba waa soomaaliya waxay iyagana run ahaantii nala arkaayeen qaabka wasaaradda ay u diyaargarowday sidoo kale iyagana qof waliba awooddiis intay tahay in sidoo kale ay ugu diyaargaroobaan dowlad goboleedyadooda waxa weyn aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa in wasaaradda caafimaadka ay waqtigan marxaladan la joogo ay dowlad goboleedyada oo dhan ay muqdisho ku soo dhaweyso badinkoodana aan rajaynayno qaabka hadda mashiinada marka noo yimaadaanna inay soo diraan maxaan dhahday dadkii arrimahaasi loogu tababari lahaa ayagoo qof walba uu tababarsan yahayna uu u laabto isteediyadaasi qeybna ka qaata covid-19 ilaahay hadduu yidhaahdo sidii loola dagaalami lahaa waxaad aragteen sidoo kale meelo dhismooyin badan ka socdaan isbitaalka dhismooyinkaas aad arkaysaan oo dhanna wax kale ma ahane waxa weyaan waa ACU-ga iyo meelaha loo diyaarinaayo xaaladaha hadday adkaato ay dhacdo ilaahay nama tusee intan oo dhan waxay ka tahay dowladda federaalka soomaaliya diyaargarowgii ayay ka mid tahay marka aad iyo aad ayaan rabnaa inaan annagoo diyaar ah hadday wax noo yimaadaanna aan ka hortagno insha allahu tacala waa waajib naga saaran ummadda soomaaliyeed oo dhan waa hagaagkeen daawadayaal si hordhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba ee magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaa maanta lagu toogtay wiil dhalinyaro ah haddaba si aan wax badan uga ogaano hadda waxaa si toosa qadka ugu jiro cabdifitaax oo ka mid ah wariyaasha madax bannaan ee ka howlgala magaaladaasi cabdifitaax dhaa maqasho ee marka hore kusoo dhawo barnaamijka diiradda shabeelle marka labaadna waxaad warbixin iga siisaa dilka wiilka dhalinyarada ah lagu geystay dhuusamareeb aad iyo aad umahadsan tahay cabdicasiis waxaa maanta magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ku dhintay
dhalinyaro ah oo yiraahdo Jaasiri Ajibiriya wiilkan dhalinyarada ah ayaa waxa marayay meel oo laga wada control laga waajiyay mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo ku sugan magaalada Dhuusmarad bilihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ilaaladiisa asoo maraya halka laga waajiyayo xildhibaankaasi ayaa waxaa toogtay mid qaar ka mid ah xildhibaanbaalkii ilaalada senatorkaasi welina xog sax ah laga mahayo dilkaasi waxa uu ku yimid iyo waxa sababay waxaana goobtii oo dil ka dhacay ku baxay ciidamo ka tirsan booliska booliska gobolka Gabdhood ee ku sugan magaalada Dhuusmarad welina taliska booliska Dhuusmarad ee wax war rasmi ah kama ishaarin sida uu dhacay dilkaasi sidoo kale tuna wax war ah kama soo bixin danka senatorka waajiyay ilaalada shay dilka dhalinyarada ah sidoo kale tuna wax war ah oo rasmi ah oo laga hayo ma jirto welina waxa baaritaan ku haya halka uu dhintay iyo sidoo lagu dilay dilka dhalinyarada ah ciidamada ka tirsan booliska oo ku sugan magaalada Dhuusmarad welina wax war ah booliska ma saarin waxaan lagu sugayaa dhawaan inay wax war ka soo saaraan booliska waan gartay in ugu dambeyntii bal in xaaladda magaalada Dhuusmarad iyo waliba sida jawiga yahay bal sharaxaad naga sii anaga iyo daawadayaasha xaalka magaaladu waa xasanana midna laga dareen maayo magaalada kusoo kordhay midna ma jiraan waa taa aad amaasan tahay in daawadayaal inkaasina wuxuu ahaa iftaax oo ka mid ah wariyaasha madax banaan ee ka howlgala magaalada Dhuusmarad oo si toos ah qadka isagoo ku sugan Dhuusmarad igu warramayay sidoo kale wararka naga soo gaaray ee Dhuusmarad waxa ay sheegayaan in marxuumka la dilay uu watay gaari nooc raaxada ah waxaana la sheegay in rasaas ay ku fureen sida uu wariyahaasi iftaax uu noo sheegayay ilaalada mid ka mid ah senatarada ku sugan Dhuusmarad ilaa inkastoo hadda aanan la shaacin magaca senatarkaasi ilaaladiisa ee dilka toogashada ah ay u geysteen balse waxaa la sheegayaa in xilli uu marayay meel checkpoint ah oo ilaaladaasi u xirneyd in rasaas ay ku fureen kadibna uu u geeriyooday laamaha ammaanka ee Dhuusmaradna ilaa hadda weli kama aysan hadlin wasaadii ay ka hadlaan wararkeena iyo barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan iyo wixii ku soo kordho wagaagan daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diirada shabeelle waa hagaa ka hindaa wadiyaal imika hadii aan eegno qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen qaabkii u arkaan halista cudurka coronaviruska uu leeyahay dhinaca kale se cudurkan coronaviruska maxay ka aaminsan yihiin shacabka ku dhaqan Muqdisho wariyeena Safi Cismaan ayaa qaar ka mid ah la kulantay isla markaana weydiisay aragtidooda iyo dareenkooda waxyaabaha ay ka rumaysan yihiin amba ay ka aaminsan yihiin cudurkan coronaviruska ama aqoon intee le'eg ayay leeyihiin sidoo kalena dhowaan waxaad la socotaan in dowlad Soomaaliya ay amarro ay dul dhigtay dhammaan goobaha la isugu yimaado sida xarumaha waxbarashada goobaha laga shaaho maqaayadaha iyo weliba garoomada iyo meel walba bulsho isugu imaan karto balse hadda waxaad moodaa in shacabka aysan amaradaasi aysan fahamsaneyn waxyaabaha loo ogol lahaa isla markaana dadka nolosha si caadi isaga wataan taa ayaan weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho iyo sida uu arkaa maqalnaa maalaxdu waxaan maqlaynay wasiirka caafimaadka oo dhaysa kiisa hayna airportka laga qabtay ra'iisul wasaaru ku xigeenka ku dhaayay qalab lagu baar wadanka ma yaal la dhaayay labadaba dowladan ka hayna arin shaqsiyadeed waa sameeyay maxaa sameeyaa waxyaabihii ka hortageed waa sameeyay wax walba oo dhan waxyaabaha dhaqaatiirta ay fareen waa sameeyay waxyaabaha dhaqaatiirta Israa'iil waxaa ka mid ah dhaqista in la kala fogaado nadaafadda in saabuun waxyaabo badan gacmaha lagu dhaqdo ha maya anaka baba qabno cudurka ilaa inuu nooma keenay maba cudurka virus la beera waaye virus kasta wali Soomaaliya soo ma gaarin
لكن الدولة وحي كرتا لحد المليون دولار إنه كوكا هذا طاق إيرتا إيبركا فايرس إيدا بوردر إيربوردر فريسو عدوك أمريكا الدولة دا وضعت الدولة دا عدوك أن حنك الدايسو شو قوة مرحي أمريكا وارد؟ هني مركي سومالي لغة شيء كيسكا إيه برون فاير برون فاير سنتين وبلان فاير سنتين نو عداي عقيد حموه عصواي عقيد حموه عذر أبطال لكينا وحا وصدنا فا مقوي مانايا وفا يلد دي لي بها عناي دي وكاسو دعي وضو ملك مود لواي اوكي لكن الصومالي واحد سما ساكي مركا صوت عيسى حسب سيوا سيسي ساكي مركا صوت عيسى حسب الله الوكيل ها الى وحي شغلة نلافت سواحدي حركي عصركي مغربكي ايشي يوم كجل احتلال ساعة بدنا ورحي سلاة وحاصر انه نظيفة طابة نظيفة طابة عيدة مقل قشو وح الهي صوت عفو كلام مترين ilmaha iyo habraha loo wacyi geliyo in wasaqda iska ilaaliyo la yiraa korka iska dhaqan la yiraa alaabta nadiifsada la yiraa taxadir la yiraa wasaqda iska xaqa iska guba la yiraa waxa soo dhana u baahan yihiin ha Cabdirisaaq Saalax Cabdullaahi لا إله إلا الله محمد رسول الله الذي لا يأمن سلامنا إلهي وحوك لنا وغير هساءت عذر كان وحيلتها يعني شخصي أنت إذا كذوذي وينو ياك كذوذي ودت كان لغالها كبتي أو مقرد أو دول مقفرها بدن لقلي أو إسلام كقلي عربدين أشل دعين أورت السداء يكو بابين هساءت قفه لبوه ورتينو إلهي أمنا أو مقرد سرسول كسو أمنا شنتي سوقت إلهي تو كذا أيان أرت مركو هرسا أيان ليه أي إسلام كا أول استيش هسا هاتة دوذان بالكان كدوديا عاد دو ملهن نيك عربد له دورنا مركو هربا قطر وجيلي جري سدان وجيل أنا جو حكى ورتقى نسميه هبي راح تمجد الله أنا أمسنا الله أنا أمسنا هاي بس وحكوت ذا علي إلهي وحوي كان أنا قرتها إلهي بقر كان أنك بقي وحوي كان أنا أنك قرصونا هاي نظافة ذا هبي اللي ما أنا كنت ذا علي شنتي وقت ما كانت كذو ويصير أبا نظافة أبا سلامت واحدة تكذب معاها غير النظافة دي ساسة كل داية هلك استوى فراح النظافة الحمد لله شنت وقت إلهي نكي تكذانا النظافة دوا كل داية وحبا كما جرى واعس أنا إسلام أنا وأسجعل الله وأسلم كنا هنا وأسحن بارنا وحن وضعنا هنا كل سوريا نكون قبلنا تايدا وحبنا كقادم منه حنو نعبيرات هنا حليت كل واقف الشعب اللي يدرون هذا ما كان عيسى الغيرانات واح كل ده راشة هبيرات من اللي جسوا يعني نجا واس عمبارينا وهو وضعنا واكاس واس وضعنا كلنا الله أن أمي سنة وحولة إنه كلنا واقر روي واقع كن دا وضيع ولي أرمه كرونا فارس كي سامين تا بلشة حيان ولي كوكو تشرنا يدنا عكرنا مرمال كمقدشو أي حل جان وح أي كعبنا يان وحيلا دا يد سامين تو كوي الشيء حيرادة دوان سماليا لجوس الرجاي كارهان حكومة سماليا كوركتي تمان كرامة ديارة دها يولي با دولد ماديا دا يسيدو كلا شقوين كقار او اي سامين اي كويا شين دادكا حقصتا دا اي كوردقان قداها دالكا قارها مقالد مقدشو برمالكا ايا وحا اي شيقيا ان اي سامين اي كويا راتي مادام مركي هوري او حقصتا جرين تكد دا اي قرون كديورا دها او داقاق دانكا قناع سيقا يولي با شقا دا اي ادو يرادين كد مركي دول سماليا اي امر دولدكتاي
إن آنان مدوشان إيتوان بريئة آنان واح دياراداه يوليو مراكيب دالك إيسان إيمان كرين كانسان بيحي كرين سيدو كريو حاقات او يرادان إلاقاق عالم كاسماري إلا لهد ما أدام وأدوم كدان حد لك لا حد دي حد دوا سامين إن تيلاق أيه كويا لتي مرغمالكا كحوكسدا قيبضان كميدا قدها مغالا دا مقدشو ورينا سكريه أيه قار كميدا لكو الماء إسمار كان ويدي درين كودا والله dadka xogsada dadka xogsada degada xamar marka waxa way waxaan ka xusnaa dawladda dadka inay kala saarto dadka waxa way maato garab rarto dad masaakiin isku jira dad baraka ayaal ma faad dadku waxa isku jira oo garab rartay ku garabto oo ay dareenayaan dad waxa jira waxa oo dadkii imanka soo kaxay ah xataa la fiiri maayo meesha wala kala dareenayaan mugta dawladda waxaan ka xusnaa dadka ay mushaarad qaata oo koonkood wax u dhaco أدرت أفسع هذا فيري أدرت أفسع هذا أنا مسرعة المفرد كان دولدة تتك أكو مشارك مشاركة تتك أفسع تتك مشاركة وأدرت أفسع كرت أيضا تتك صح أقول المجلس أكون كده وصل عاد ميل تجي معايا هذا حق مسارة مسكين أو جرب رحته تتك سأو مكان دولدة دولدة حتى هو هل بقول دور حتى هل بقول قوس كحتى مسيرة كرت هذه شخصية سامين عكيا ويقول يا رتب سامين حتى وحاس كبح نسدح حريرا الله ويدو يدقن تاي صدح غير الله يعني ما عنده توكل عدى اسكلاف عدى افرس ما هو شغال مالي قام تعرف لي بلايا سعد مشاب والله حضر كان ورتني عندي قف او يدع ما جرت لازم حواي دقالي دقالي ويسامي ادي يسامي او حوكس دقال او مال ما حوقي حوسيه بس marka dawladdu waxaan ka xusanayaa waa dawladdeeda intaad karanta ayaad inta leedahay waa dawladdeeda ama iga xumaato taas waxaan kula taliyaa dadka soo kala diriyay qoys qoys oo fiiriso ah dhaqaale waa haysa dawladda dhaqaale ma hayo dhin dhaqaale waa haysa dadka soo kala diriyay oo bis intaas yani dadkana waxa waa shacabka la jeeda war mareekanka maanta gaala iyo guuda dadkooda wada riyooleeyaan marka hawseena xukuumadda farmaajo uu ku kooyay xas cala qaris oo saaris yahay dadka shacabka u naxaan oo galab rarratada dadka tarkiga laga dhaafo masaajidaan yaalay siixirinbo samayn xun ugu yeeshay laakiin maadaama aan shaqalaan iska nahay kolley wax walba ilaah keeno cudurkan ilaah keeno irsaaqadan ilaah keeno dowladdan waxaan ka codsanayna insha allah inuu ilaahay subxaana wa tacaala wixii ilaah noogu soo dhiibana micnaha hedeen si islaamku seeta ugu dhigto maadaama inkastoo meeshan micnaha aan iska fafadhino micnaha shaqalaan ay ka jirto kolley qof bil aadan gacantiisa kuma tashayna irsaaqadii ilaahay gacantiisa ku tashayna insha allah aniga xamaaliga ka minayna xamaaliga digada aan ka shaqa ka minnaa wallahi waa isbuuc hadda waa fadhinaa ilaa laba isbuuc meelahaas kor inta cudurkan uusan bilaabmin oo digniihiisa aysan soo bixin oo xilliga la taagan yahay maxaa farqiga u dhexeeya shaqooyinkaaga farqi weyn u dhexeeya minaa maadaama aad dartaa dhaqdhaqaaq uu joogsaday maraakiibtii ay joogsadeen kolleyba waxaa waaye dowladdana waxaa ka codsanaya inay micnaha kolleyba masaajidada iyo wax aysan xirin aysan sidii micnaha wadamadaas laga sheegay masaajidada iyo micnaha ay xireen kolleyba ayagana micnaha dadka bulshada iyo isdhexgelina sheegeen bulshadana waxa waa cudurkan allah u keeno irsaaqadan alla siin karo kolleyba masaajidadan waxaa ka codsanaya inay faraha ka qaadaan iyo meelaha dugsiyada iyo sabay dugsiyada waxay dhehen micnaha ala xireen ay dugsiyada dugsiyadana waxa waa inay furaan iskooladana sidii taa u fasaxaan taasaan ka codsan lahay insha allah anaka wallahi billahi tallahi anaka codsigeena ilaahay u dhiibanay kolley ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ilaahay noogu soo dhiibo taasaan macnaha soo weynaabo yo waxuu ku yeeshay dhibaato badan ugu yeeshay kamid aniga corona feris aad baan u dhibaateeyey waxaa dib dhac weyn unoo keenay markab afar markab shan markab aa iska imaanaysay bishii mar aa imaado waxaa imaada hal markab aa imaado aadan u dhibaateeyey oo noo dib dhac noogu keenay awgiisa noo sameeyey anaga marka saameyn noocee ayuu kugu yeeshay wallaahi aad u dareema aniga waa xoogaa waxa waaye carurta wixii la cuno calafka allah bixiye lakiin baasha dhibaatas aanteen anaga lakiin dowladdeena waxa waaye qab u qabo qabta maqashi waxaan u qaban waaye is weydiin darato oo miyaarato waaye cudurkiin ummaddii waa dhibaateeyey anakana iska ilaaliya kada guryihiin iska joogi dhaheen okay intaan guryaha haddaan joogi lahayn aban inaan nolnaan inaan jirna xataa nama ogo waa midda muhiimadda dhabta ee in isweydiin taas dowladda soomaaliya lakiin waxa waaye way dadaalayaan dadaalkooda lakiin kama mir dhaa
ninkaa waxuu leeyahay inta shaqada ninkan waxuu ku leeyahay anigo nin batyaqaana ah badliyana na quudiyan ah haddana waxaa jirta uu yiraahday saameyn oo ka mid ah saameynkan oo cudurka coronaviruska ma fahanti coronavirus dartiisa u dhee maanta sagaal waaye bad inaan galo oon ka soo baxo jornaata laygu siin waxa uu yiraahday shaqadiin ka shaqaynayn waa joogsatay ma fahanti wax kaloo jira dadkii loo shaqaynayay dadan shaxaad weydana male xafiiseedan eber waay wax yeela male ee waxaa la yeelaa baalkan coronavirus la dhahay anaga ka kaduudiyoos nagu dhaafiye hanaga khaleeya anuu leeyahay dadkaaga marxaladda maanta oo ka jirto tikada ama magaalka ayaan kaga hadlay samaan haddan sidii marka oo aan ku bilaabay warka aan kaga bilaabay sidii jaadka hadda loo joojiyey jaadkana waxaa nagu oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in jaadkaas oo maqaadiraadka ah oo dhallinyarada baabi'isay kow tikada shaqadeeda aad iyo aad bay u liidan tahay oo shaqaalihii horaan u shaqayn jiray hadday ay tahay kontainer ama hadday ay tahay xarimankii ugu loogu shaqaysan jiray ay maanta tikada ay ku imaaday shaqola'aan ay tahay maanta maasha allah laakiin ilaahay xaggiisaan ka noolnahay somaan marka tikada ama magaalka ahaato shaqada magaalka ama tikada aad iyo aad bay xakad u samaysay saamaan ay ku yeeshatay weliba aad iyo aad saamaan ugu yeeshatay cudurkan hadda oona soo galay aniga maadaama aan soomaali aanahay waa ka yar yahay cudurka oo maanta alxamdulillah alshukri cudurkaas ilaahay waa naga badbaadsiyey wixii hadda ka bacday allah og laakiin hadda saan u jeedno maasha allah cudurka ilahay waa naga badbaadsiyey saameyn noocee ayay kugu yeelatay adiga macnaha shaqooyinkii tikada muqdisho fuundiya ahay ani hadda markii horena waxaan ka tirsanaa shaqaalaha tikada markii ay istaageen xarimankii waxaan markaa u bedeshtay magaalka inaan ka shaqaysta ilaan shaqada waxaa kala waday xarimankii ama doomankii saa u taqaano ayaa kala waday maadaama haddii kuntaro loo bedelay ee waagii hore maxamed siyaad bare manaa waxay ahaan jirtay sheekadan oo kale manaa markay dhacdo kuntaror oo ay dhacdo aniga magaalkaas kaaga shaqaysan jirna laakiin hadda shaqadii xakad bay samay tan magaalkiiyaba hadda aan xakad ay samay waa kaa si fiican si fiican si fiican si fiican laakiin nan kuntaro loo bedelay alaabtii sidii caadigii hore dowladdii dhexe maxamed siyaad bare aheeday waagaas manaa kuntarar baa laga keeni jiray kuntararkii oo shaqada lagu keenayay oo aniga aan ka shaqaysan jiray kuntararaa loo bedelay kadib waxaa ay imaaday shaqo la'aan inay nagu dhacdo aniga xamaali ahaan waagii horena waaanin waxaan iska ahaa cayaartoy oo gobolka jubbada hoose ee kismaayo u dheeli jiray hadda cayaarihii masana tikada ama magaalkii shaqada aad bay u xakatay waa hagaa keen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminkana puntland taliyaha booliska ee maamul goboleedka puntland muxiudiin axmed muuse oo shir jaraa'id ku qabtay garoobe ayaa waxa uu soo saaray awaamir la xiriirta cudurka coronaviruska isagoona ku amray ciidamada jooga xuduudaha puntland inay joojiyaan socodka dadweynaha iyo in aan la soo geli karin deegaan maamulkaasi gacanta ay ku hayso hadda waxaan la daawataa shir jaraa'id uu ku qabtay taliyaha booliiska ee maamulka puntland muxiudiin axmed muuse shirkan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa go-aan ka soo baxay shalay golihii wasiirada ee loo xil saaray ka hortaga coronavirus oo lagaga hadlay qodobo badan qodobadaas ayaan waxaan rabaa inaan la wadaago taliyaasha qaybaha iyo taliyaasha kastamada iyo kuwa saldhigyada dhammaan cid kasta ay khusayso siday uga howlgeli lahaayeen laga bilaabo maantay waxaa la mamnuucay maanta lixda galabnimo galabtay
lixda galabnimo waxaa la mamnuucay qaad inuu soo galo wadanka. Qaadkii soo gala cidda wadatana sharcigaa la geynayaa, qaadkana waa la gubaya, fagaaraa lagu gubaya. Dadweynaha waxaan u sheegayaa inayan lacagtooda iska gelin. Wixii horey ay uga heleen ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha u noqotee inay ilaahay ku anfaco oo ay iimaansadaan, laakiin inta la xanibay inaan nina orod iyo qaylo iyo waa xiray iyo wiil baa laga xiray iyo lacag baa iga gashay. Waxaa waqtigaa dheerigaa loo siiyey inaan qofkaa lacag u shubnayd ayaan ka guban. Lacagta maalin maalin baa loo shubaa. Lacagtaas shalay oo Jimco ahayd baa lasoo saaray. Sababta loo soo saarana in maalintaa waxaa loo siiyey qofku inuu lacagtiisa ka ceshado oo tii sabtida uusa shuban. Dad badan waa ka warhayna way ka ceshadeen, laakiin qaar badan oo shuban ayaa jira oo aan qaadka meel kasta waa lagu qabanaya. Taliye saldhig waa lagula xisaabtamaya. Hadduu degmadiisa soo galo waa lagula xisaabtamaya. Taliye qayb waa lagula xisaabtamaya. San dhammaan kastamada waa lagula xisaabtamaya. Ninkii meeshiisa qaad soo galo waa lagula xisaabtamaya. Qaybaha xuduudda waa ka sii duwan, laakiin hadduu soo dhaafo hebel waa soo dhaafay oo dee aniga anoo guda joogu ii soo gudbay ma aha. Mid walba waa qabanaya, kambayla jooga waa qabanaya. Hadduu intaas oo soo dhaafo oo qaybta soo dhaafo, kambayla joogaa qabanaya, xaafuun baa qabanaya, baargaal baa qabanaya. Qaad waa mamnuuc, bad iyo biri midna laguma keeni karo, waa mamnuuc. Dadka iyo gaadiidka waa mamnuuc. Galabta lixday ku egyihi, galabta lixday ku egi. Waxaa jiraya dad ah guri isaga bartay oo intay dad soo qaadaan, intay xagga keenaan, yiraahdaan gaari kale hadna xagga soo istaag. Ma jirto arrintaas, ma jirto. Ma soo bixi kartid, ma soo bixi kartid, xaggana kama bixi kartid haddii saacaddaasu dhacdo. Nin walbana waa lagula xisaabtamaya. Degmada waa lagula xisaabtamayaa, gobolka waa lagula xisaabtamayaa. Awalbaa wasiirku ka hadlay, qoraal buu ku soo saaray, dhammaan booliiskana waa kula xisaabtamayna. Waxaan leeyahay qof walba haddeer ka waantow, miyirkaaga isu yeel. Dadweynaha waxaan leeyahay iyo ciidamadaba inay ka fojignoodaan cudurkan yimi. Qofku inuu qofka ka fogaado, dadka makhaayadaha wada fariisanaya inay joojiyaan makhaayadaha in la fariisto, dadka ganacsiga ku jira inuu qofka wax ka gadanaya, dad badan inaan meesha la isugu keenin oo wax gadanaya, in la ilaaliyo la kala fogaanshaha, dadku inay qaataan tii afka lagu xiranayay oo ay xirtaan afka, oo afka ay xirtaan, badbaadada ku jirta. Isu socodka badan iyo isbooqashada badanna in la joojiyo, in la joojiyo. Waxaan leenahay waxa keliya oo lagu xaq Ilaahay baa ina ka haynaya, laakiin waa in nadaafadana la ilaaliya. Qofku gacmihiisa albaabka markuu taabto, albaabka markuu taabto waa inuu gacmaha dhaqaa. Markuu wax taabto loo wada siman yahay waa inuu raaca. Dadka bajaajleyda iyo baabuurta iyo dadka isku ciriiriyaya waa in la joogo. Magaalada waaba laysaga lugeyn kara, waa laysaga lugeyn kara. Inta hawsha waa in la xakameeya oo qof walba qaybtiisa ka qaata. Waxa kaloo sidaas oo kale la mamnuucay maanta laga bilaabo bedel. Bedel waa mamnuuc. Bedel ciddii aragta iyo cidda wadaba waa la soo qabanaya, ama magaalo ha ahaato ama kontarool ha ahaato, bedel waa la soo qabanaya. Bedel waa la soo qabanaya.
dhammaan qaybaha waxaan leeyahay waa inaad ka howlgashaan oo arintaa xoog saartaan kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland Muxidiin Axmed Muuse oo shir jiraad ku qabtay garoobe waxa uuna ka hadlayay amar dhawaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi oo ku aadanaa in gabi ahaanba la dhaqan geliyo awaamiirta joojinta qaadka iyo sidoo kale xuduudaha in aan la soo geli karin weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle qodobo dhowr ah inoo soo socday ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Soomaaliland iyo waliba xisbi mucaaradka labada hogaamiye oo ka hadlay arrimahaasi balse iminka hadii aan eegno dowlad Soomaaliya ayaa waxa ay joojisay dhammaan duulimaadyadii gudaha dalka ka bixi jiray war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaadiidka duulista wadada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gabi ahaanba dowlad Soomaaliya ay mamnuucday in diyaaradaha isaga kala goosha gobolada dalka in hadda la joojiyay waana ay ahayd markii amarkan oo kale ah balse heer caalami ah ayaa markan lagu joojinayay dhammaan duulimaadyada caalamka Soomaaliya hadda waxaa lagu soo daray duulimaadyada gudaha oo gobolada dalka Soomaaliya hadda wax duulimaad ah oo Muqdisho iyo waliba gobolada kale ee dalka iimaanaya ma jiraan taas ayaana waxa ay sameen ay ku yeelan kartaa culays dhanka bulshada waxaana tan loo sababeynayaa kadib markii kiiska saddexaad laga helay gudaha dalka qof qaba cudurka coronaviruska waaga ka daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diiradda Shabeelle ayaan soo gaarnay imika diyan igno madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu kulan uu la qaatay qaar ka labada hogamiye ee xisbi mucaaradka Soomaaliland ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira fariinta ku aadan bulshada Soomaaliland ee cudurka coronavirus ama COVID-19 iyo sidoo kale deynta bankiga adduunka oo ka caafiyay Soomaaliya sidoo arkaan sidoo kale diidmada golaha wakiilada Soomaaliland ay ku diideen laba xubnood oo commissionka Soomaaliland ka mid ah ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Soomaaliland sidoo kalena waxaa isagana ka hadlay Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirre oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo waliba Faisal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga Wacid oo labaduba ah laba xisbi oo mucaarad ah oo xisbiga xaakimka Soomaaliland kasoo horjeeda aragti ahaan wasaashi jiraa'id ee wadajir saxaafadda ugu qabteen Hargeysa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland shir dheer oo saaka yaranay saddex xisbi saddex qodob oo arrimaha dalka ka jira ka koobaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga nabadgeliyo aafada cudurkan la yiraahdo coronavirus ee adduunka oo dhan saameeyay. Ilaahay baa awood leh inuu arrin aafadiisa Ilaahay dhammaanteen inaga nabadgeliyo, wixii muslimka nabadgeliyo, caalamkuna ka nabadgeliyo. Ummadda Soomaaliland oo inteena ismaqlaysa halka wada joogta kowkan ahayna waxaan reerahay aynu raacno talooyinka ay soo bixiyeen dhakhaatiirteena iyo kuwa adduunka oo dhan si looga nabadgalo dhibaatadiisa. Maanta waxaynu ognahay adduunyada dal aanu saameynin ma jirto, kama duwanin adduunyada dhan uu saameeyey Ilaahay mahadii ilaa hadda wax bukaana ma hayno. Laakiin waxaa jirta inuu bukaanku muddo qaato uu mar qura ku qarxo si tiro badan siday ku dhacday dalka Ingiriiska oo kale oo muddo hurdo oo aan la garanaynin cid bugta ayaa cid kale, waa wax mar walba soo bixi kara. Si taa looga digtoonaado waxaa la isku raacay in dadka bini-aadamku sida qurunkaga nabadgelaya hadduu yimaadana khasaarisu ku yaraanayaan waa in la kala fogaado. Waxaa la soo ogaaday, waxaa laga qaadaa
وعذركنا عذركنا ليري هاي وحوفا فاسع عذر كسته أو كلا وفافه عذر هذا قار سيتي بيدو كلا يهرجب كقار كي وحو كوجد بهوده ومرك الغف على كلا قاضة وكوجد يا غفعي عذر هذا قار وكو مقار كو بدن وحلو كلا قاضة تابشده يلا وقف مرك يستعبطان أما أمير تابته قفك أميشي وتابتي أكده وتابته تانو وكفافة وواد أقر ولا ليه عذر هذا كلا عذر هذا قار وحي كفافة بيها وايصارها عان أما عنتله وايصارها عان ودبتنا عذر كده لعه تينا ولا وذاقة مركز سكستو عذر وفافه وفافة لبقى تبدأ نولي نقاره عافماتك اسكو حداشي قويسك أما إهلك وإنك ضد مسلمين نهاي نقام بيرو لهاي أب هويو ولال أبتي أدير ورسكو دحرنا مركزاتك اسكو حدارينا ديوودتو هالمروبا واسكو لقي تينا وحلالي هلكنا فوهاد مركام نورشي بسوال بوسامي لهاتذ أقولي وإنه أضاق نقانهان مركزاتك فريتان أفرينا وحوي سأل أنو نبض قشاد ذكرى إنو نبض قرينا حالا راعو سيدو قولا نكو بحسن كرينو حالا إلاليو ويكاميتا هاي مير كستولو وصور ريه حالا يري مير آنان يرين كرين باترتو الدهجان كقريو وينو عليلي قريو هاداتك أوشاركي لما دي قريو يسكو لقينجي دادك إنو قويساس بالعرار توقف با مير والسحلة ونقر يطاقين ريه رحو بكري كرو لكن مير آن أنا كل كرة نكرة فجأنو مالا شغلة كمدة وحكمدة وحل مالا وعيارة يرسوي بعده وحكمدة مقاهي عشان الجودة عبيه كراسي رسوس أو الرأي وحكمدة هو اللي كيو عليه عنصر إنجليز تور خلاقات وحكمدة مركز دكان كيو حرقي بسرعيو إن كيو ركنا فجأنو الله ركنا دركو وحكمدة أو إنه جودة رنجوابها قاسك مركز اللي يبصر يرا كنتو كنتو بارسود التاجي مركز لم فارشوا إنك غير أي مدورين جورو غيره وأنه مر كرورة. تسعة ضد ونبض قرشه. وبس كذا قول نبض قرشه. وعير كذا شيء أحسن ونبض قرشه. وحنو بعنا نروح يلا هاي لارنا. أنت أنا خسرت وكان ضيان. إن هو وكان ضينا. عنه ارتباء ورب الله سيك عن قنتها. أنت أنا نو من أنت هاي نسكت سيق قبنا. إلى حد إلى هم هدير شوقنا. ولور رضانا هي واصلة في ساعات كسته. تذكر كم دورين. تذكر كم دورين. طلبات هذي بقى أي وحي ما درع عذر كنا يان لصاصين أوقف كي بكي يستقر هاي سلاليو ده كودر هو قادين على ريان وحن راح يدد صن حريص بدن قف كبك هذا والقوة يا عا ولا ودر تجيا ولا ودر وانا يا هو يده ووجا أبتجا ولا الخاب بك هذا كيف واجد لكن عذر كروح إنه فريا نخاطير سكش غيسة موياني إن قف كي ميرجع روحي ما هو حن ترى لنا حريستي يأهل مدي يدين سوين فرسي والدك لكن هو مصيبة ده وجد بصدق كله وحيارها إنه آذية آذ مقاله وأنا ذا وذا شرب نوسو تشيدينه تنتين أكو ترث إن بدن والله يهض دبتوه يكو كيره أما مركل الدارية ما رثت كان جد ذاك شغير سعد ذاك دبتوه يكسو قارنا تلكو ما توح وذا شغير يا سقر نما لخاطرته حي بحيار الدور دفر سر حلو دكان ولاده أو قف كيو دن أولي هكا راعي أونا موران إيا أرقيكتك كين وابد بادي قران خوراني ما أنت وحا أينو مغا آيات أكتهين إن إثيوبيا وحي أرضي شوكتها وردان إيا أندر كيدا حاج شام عدي الحري ليرني ولي باها العريو ماشي تهاتهو أربع عدي وانور كاهي اللي خميستين وحا نودي أرني باورتي كسوا قادر هاد إثيوبيا تدودي بس أهري ما أنت وشاري شوكان كوي كالعاوي سوغريان أفرادك ساعدوا صوص صدح بقول أرضي ما لا يرخص وما لا هذا هرجع سال كير دورة ده ترى وح كنت قال تجمع دوتي وحلوه بينا يا وش عليه حلو كده وحلو شكيه خاطير بدل ما تخت عيدا كاتجي طبعا هو العدي بيا مدة شو جاي مش أنت لبارة يو معلوم معها لكن وحل دوري إلى يوراها أنا سمان أوامرت وح كدر إيه الكود كورت جاي أمس بدويني ودك كان وضع عاد فقط بدن أشجع ما قادر يا أمير في قفكي كبر للعبو وحري مين كي جديد يسا لما تم قبان لما تضع عفاد قبان سي حقا كي صوب حين إن بدن هو حري حين ما لا يوال صوت بنا وحين تاري رنو دي شيقية
dhammaan badanka Soomaaliya ardaydeedii oo dhan oo aan diyaar garow mar ahayn ama si wax u dhaceen in badan baa soo socota oo ku soo aadan wajahay oo baa soo kristo isaaabri iyagana hadii ay wajahay noogu baadaan qofkii muslimna ee dhibaateysan ama bini aadmiya ama Soomaaliya ee dhibaato wadana waynu taageerina iyagana waxay ku dhalaan inaan toos u gudbino waanu la hadalay gobolada dhidhow dhan aan leeyahay hadii dariiqaan soo marro idinna u diyaar garoobo xoran oo gudbiya iyaga hadii la ilaahdo wajahay ila toos u dhalaabida inaan ugaad ko diyaarnaa baan ku tirgeyna hawlaha saayno yaala aw aanu doono dhamaanteen inuu kamiduno taasi waa ta koobada culayska adala ee maanta saddexda gudoomiye xisbi iyo aniga madaxweyne baan ku wad joogno oo ka madaysana farinta kalabaad maanta waxa soo baxay oo ay soo saaray World Bank banka adduunku in dawladdii loo jiray Somali Republic ee 6kii la aasaasay ee 2019kii kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii mucaawarad toosan la siinayo warqadda ay soo qoreen ay soo baahiyeen mar waa akhridayna ereyga Somaliland si cad u qimay saarin markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol waxa lahayn Soomaaliland 2019kii bay sheegtay inay ka baxday labana ixtiraafin waanu ka saaray oo dawlad gaar ah soo saaray gaar u taagan kuma cadda waxaan halkan ka gudbinaa fariin dan reer Soomaaliland nahay dawladda Somali Republic la oran jiray ee markii dambana ku qoobtay magaca Somali Democratic Republic 2019kii bay kala baxday Soomaaliland oo markii hore dawlad gaar ah u xubirtay ahayd ilaa 2019 goor uu taagantay ixtiraafka siyaasiga iyo cidda ixtiraafada jirta ilaahayna waa ixtiraaf anaguna waa ixtiraaf rooy sodon ka sanana waanu wariban u kala joogna idina iyagana waa ogeyeen ilaahayna waa ogeyay anana waa ogna banka adduunka waxa leenahay labada dawladood ee xilkiisu tagay 2019 kala baxay mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya Soomaali hadii la leeyahay kuma ixtiraafsan oo kala macaamilimayno Soomaali waxa ka dhaafteen iyo waxa qabsan ay ka idin taala anagu Soomaaliland baan dawladda gaarka ahayd baan markii hore tagnay waxa ay wixii nalaga la hadlaayo anagana nalaga xajoonay nalo soo marin maayo ciid kale madax bannaanida iyo ixtiraafka sheelsa waa kan ka baxnay ee ka dagaalanay ee goorda uga joogno ee dawladda ka dhisanay taasna waa fariinta labaad oo nuu dirnay baanka adduunka fariinta saddexaad waxa weey maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fariisteen labadii xubnood ee labada xisbiga mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga soo waayeen ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii commissionka in badan dhibaateedu inuu raagtay golaha wakiiladu waa sharci way madax banaan yihiin go'aankooda iga xoro sharciyo taa waa arkayna waana waa qablanaa waxa ay soo saareen oo ma diidanin laakiin waxa taala talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaan isu wadano commissionka dibtiisa wuxuu ina gaarsiiyay laba sano oo dheer wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa khilaaf badan baa ka jiray dalka oo dhan baa ku jiray dhibaato laba sano iyo hay'ad oo khilaaf aan kaas oo laga murmay waynu soo afjaray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyay oo xisbiyada mucaaradka la ogreysay in labadii keenay oo golaadeen oo ummadii kale raacsanayd iyo wixii khilaaf aanu dhameynay oo ay ahayd midnimada inaan u dhaqaaqno oo aanu doorashaysan hadii ilaahay balaad naga dul qaado midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jiray maanta inaan sixiyaa arintaasi kama nafri qaran kulka buu fure sawlo suuliyani marka waa sidee go'a oo waxan wixii uu gaaray maanta taas way dhacday tala looga noqon qaran ahaan iyo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda tala inuu soo noqon oo maxay ino dareen oo eegi taana intaas aanu kale erahay waa golaha wax ixtiraamayna laakiin arintaa tala ayuu iska noqonayna qaran iyo tu xisbi walba waxaan ku ugu mahadnaqay labada xisbi gudoomiyashooda la jooga arintaa inaan maanta si dheer uga wada hadalay dantuna ay ku jirto inaan noqon midimid ku taag iyo ka ficirtada ku falceli xaaladda maanta aynu ku jirro ay ku habboon tahay qofkii qalad tirsada xitaa inuu isku soo gaaro oo leeyahay war maxay ku yeelay waxa saaray oo qofka tirsada lagu noqdo way ku mahadsan yihiin arintaasi qaran baan tan dambe ugu yeelanaynaa oo la isugu noqonaya golahana wuxuu ka mid yahay qaranka talada baan ku gaar doonaa waan ku soo celin doonaa arrin dambe oo arrinta maxaa laga yeelaa sida qaran ku soo rooca maxaa lagu midoobaa maxaan suuxaantina ku yareynaa ayaan ku gali doonaa waaga kan daawadiyaal in kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bise Cabdi imi kadiyan eegno
جفاس علي ورابح يو وليبا مدن عبد الرحمن محمد عبد الله إرح ولبضوا بقى هجامياش حزبية معارض كيس مالي لان ودن يعود أي إيجان وربهين تقولها الله إسلا هركي سوحة إن كان لسده قلب ومدحينها سمالي لان خرق أطوق دعوتين وكان ليه وكلها فرينت بلشيد أدريين عدرك كانوا فارس كيسيد وكلا دين عفينتا سمالي لقع عفية يرقصدوا دوكو أدن ديد مدى قلها وكيلة سمالي لان إيمان تديد لبو حبنات وقلها وكيلة مامول كسمالي لان إيكو عليين على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين المانت مدحوينها يلا بدو قدوم يحس بقرار فرين اسكمي ذا يدين سيدين فرين تين مدحوينها قد بيه مركا انتاو مدحوينه يلي وانا نسكوا فقصن نحي كنا قرب تاقن نحي فرين تكواد اكو سابسن عافماتك وحان شعبك سومان لان دقو علينا ياون انو حلكو انو ذا سارين يحي مدحوينه ومدحويني قرنكا حكومة دونا وحكومة ديني واجباتك ووين كهورتقة إلى هاي نقبت بادية عذر كاس حسارين حكومة دا. لكن وواجب قفك استو مواضينا صارا حكومة دانا وحلوقة باهاية هاي انتي أقبطي إن كبضاني نقبطو ديار قرو انتي كبضاني نسميسو ديار انتي كبضاني نسميسو لكن وهو مهم سن إن مواطن كوقاته فرنت عافية ما دلوسه قد بيجي يا وامير تعافية ما تكأكو سابسان دلوسه قد بيجي دلوسه قد بيجين دخاتيرته يقود قرن كايا كورتقة عذر كا دلاجة أما صف مركا مركا وحن كل علينا إن الدمان تينه جنس النفر ريمها عافية ما وتلمامها نيلسيين الرعنة أو كم ذي هاي كلا فوجان شها؟ إياه إنه صعد خيارينه. قاب كانوا لنا هاي واحد بضم بالقية بيننا إنه سامحين. قريها إنه كنا لنا هاي سيدنا لنا لنا هاي أهل كي يقربوا لنا هاي سلام النماذج لنا هاي رحم كإن الدنيا نحرجنا. أنت أصلاً مه؟ وهلا يا بيننا إنه سامحين دينه كلا تجنوا وكلا فوجانه. لكن أنت إنه تحدي ركنا. واجب كاسيو حسارين يهي قف كستا او دي دريمين حنوصنا ينا اما حماد قابطنا هلو باهي يهي هيدا عافمات كانوا لحريرو حكومتنا وهلو قباهي يهي دادال انتي اي قابطي اللي بلاب كيدي كبضن بولو قباهي عارتا كو سابسان بانك ادونك يهي ديمي هلقا نافي سومالي لان سوماليا aan sida madaxweynuhu soo gudbiyay waxaan isku wada raacsanahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood ee jaar ay yihiin oo walaal ah bankuna waxaan leenahay waxa ku waajibay inuu si gaar ah ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland marka waa fariinta guud aan u direyno banka taa madaxweynaha xoojinayna Soomaaliya Soomaaliland waxa koob 19kii ay isugu dambeysay waxa isugu jirkoodii koob 19kii baynu ku dhawaaqnay madax banaani inkastoo inaan helin daa'tiraaf laakiin dunidu waxay noola dhaqantaa Soomaaliland inaynu nahay waxaanu doonaynaa in Soomaaliland ahaan baankuna ula dhaqmo Soomaaliland wixii la siinayna toos loo siiyo aan cid la soo marin فرينتا قدام بيسا كوسا أبسان كوميشن كا لبدا حبنود يدو لمر يودي طريقة شرعية هاي دين مانتا عاسحيان قلوه قلوه ومدح بنايا سيا مدح بنو شيئي لكن وحنو شيئي الشعبية إنان دي مداسي وحبك بدلين إن دورشادي قبسونتو دورشادي قبسوميسا أرينتا حبنها لدي دينة تالي سكون نغنية عذابت ترى يسكون نغون الساعة حكومة دون الساعة مدحين الشيء ويسكون نغون الساعة قلوها أنا أول تلقي لي أنت أنا حل دور الشوضي كل صعوته أيه إنه إن شاء الله وكد لين دورنا
sida ugu dhaqsaha badanna arintaas way u qabsoobi doontaa hadii ay baydmo laakiin waxaan ii sheegayaa in arintaas waxba ka bedeli mayso dariiqi ay haysatay in doorasho aynu abanno salaatu ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ilaahi mahadle subhanahu wa ta'ala ilaahi kariim mahadle dawa in aragtaan inaan saddex xusuuso maanta aanu isku mooqafnahay saddexda ishiiba maanta jiraa oo madaxweynu ka hadlay isku mooqaf baanu ka nahaysaa way sheegeen labada guddoomiye horeba xanuunka waxa weeye xanuunkana waa cadho ilaahay ilaahay subxaanahu watacaala waa aragtaan sidii adduunkii inaga quwadda weynaa uga cabaadayo laakiin waxaa isku soo ururtay dawada u wanaagsan waxa weyna qofka is ilaaliya qofku inuu naftiisa is ilaaliyo ayaa weeye hubka u wanaagsan taasoo ah inaan meelaha la isku yiman jiray la ka tago salaanta la joojiyo innaga meelaha la isku yimaado marka laga reebo meelaha cibaadaysiga masaajidada waa meelaha jaadka waxaan kula talaynaa haweenka iyo caruurta aabayaashood qaadka cunaan inay ku cadaadiyaan inuu qaadka iska joojiyo lanu qaadkaas fara badan buu soo marayaa meesha laga soo qaadanayo kolega wada aragto ilaa 100 qof baa isku yimaada sidii riyihii magaalada dhaameelka waxay la tahay dawladdu waxay samaynaysaa guidance baas hoggaan iyo talooyin bay bixinaysaa laakiin qofka ku jirta inuu talooyin ka qaato ma waxay la tahay in talooyin ka qaadano inagu ma nihin dad bini'aadan bay nahay dad kama duwanin qaadkuna maaha awliya maaha waa shajarat saquum tii la sheegay kitaabka lagu sheega weeye laa taqna mataqaan aan gaajina kaa reebin marka waxaa dadba halkaas ayaa maanta inagu halis u nahay kaa iska ilaaliya baan leeyahay tan labaad waxa weeye horta dowladdan dowladda soomaaliya ay ma jirtaa idan warameen soomaaliya inagu soomaali republic bayn ahayn ee somalilan markaa 1990 baan ku dhawaaqnay kala soo noqonay dowladnimadii midnimadii 2022 bay ilaahay federal state baanu samaysana qabaa'il ku samaysan shan dowlad goboleed oo qabaa'il ku samaysan shantii wada ogto maanta ma wada function garaynayaan dowladda dhexa tamada la baxday ee farmaajo madaxweyne ka yahay ma dhaafsana muqdisho 3 kilometer gudaheeda lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay soomaali ay isticmaali karto maa soomaali isticmaali karto laana waxaa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa in nabad oo lacagta meel lagu isticmaali kala lagu horumarin jirta dawa ogtiino meel lagu horumarin kara ma jirto wadadii islahaadis turkigu ee afku iyo wala jooji nabadgelyo xumaanteed lacagta waxaa ka shaqeynaya man lobista oo ay qoladan farmaajo gruubka ay dirsadeen waxaan ay lacag siiyeen in loo soo diyaa lacagta waxa jira dilaalin lobis leeyna adduunka oo ka dilaala kawaasa horta baahashan ka daba shaqeeyay yacni condition wanaagsan oo maanta soomaali lacag lagu siiyaana haddaa cid la siiyay soomaaliland bayn la siiyaa oo nabadgelya maanta iyadoo development ka u baxday waxa weeye lacagta waxaa lagu talagalay inay ku kaambeen garayaan yararka fiila soomaali qabsaday inay ku kaambeen garayaan laana dowlad aan dadkeedii ka wakiilaheen oo sharcigeedu ku socon soomaali italiya ku socon in oo 8 bilood u harsan tahay inay ila hadda lacag loo sii deynaya lacagtuna maaha la siiya waa amaah kale waa amaah dul saaran financial breaching baa ila breach yaa ila wali way ka tan imi ka qaadanayaan way ka interest badan tahay tii hore way ka interest badan tahay marka in dadka loo dhubo la waala maaha lacagta waxaan leeyahay Soomaaliland wixii la siinayo des laba dalbaan hano isku tago mid uu dhisan yahay in wax ay saani loo soo siiyo si toos loo siiyo ayan taa ku kaanna aad tan waxa ay noo timi maanta iduna dhacday de horta maanta wax la filayay maheen maanta shacabka reer Soomaaliland adduunka oo dhani iyo shacabka maanta wuxuu heli qirtaagiyay in labada xubno la sii daayo oo inuu markaa u diyaar garoono doorasho waxaan aad sida kaba weeye qofka xildhibaankii
وحو accountable ويا حسبي صو صاري وحو كلو accountable ويا هاي consistency صو دورتي هل كلو صو دورتي ام بي اسكاس صو لها ادونك وحو دوني يالا ارتنا ما اري صدح حسبي وحي تكون راعين وسياسة دي وحوي صدح حسبي وحي كو قصبناين ذاس اي اني اي اي باس كريان صدح لا لا بد حنوب ان واحد لا نهاية عقل وهاي شقيه فعلتن كو هكاك بحماشة فعلتن ودن لقوم وذكره ودن واحد لقوم ترى إيشوس محافي عن محاقل دن محوان هكسا وحالا أنا ما كان عقل وهاي شقيه أردنا ويسعوني سا يعني لقوع يبوين شعب الرئيس ومالنا دورش الديار ويهاي دولو دورش بقوة تيار تهاي أصحاب الديار بقوة تهاي عندي سورة تاك تادي يدو ما إسقهاوي سي شيء ما كان إن شاء الله تعالى وحلينا هيغنا إن صدق سأ أرين تاسي إنه قد ما تأدونك وين السوقية ولو قد ما ننتي لويتو إنه يشيس كان سمايني دلو بل عقبة لسود دهي عقتي إن معاونة دي أدونك وحكو حلان تدور شلها لبي الله واطل مليون أو دولار بها دون بايب لاين تها أو أي بحينيسو يو أنتو أياش شره وساو دلدلين دي مركا وحان شعالها إني إني حلباندو أي حلكو دكا صوبحان دكا احترامان قرن كاحترامان انترناشنال كون احترام من قعد سنه ان شاء الله تعالى وي احترام دونا غدان دا وديال قضب كاس اي غدن بي برامج كا ديرو دشبي لي خليغان كا خدا وتا تي في كشبي راديو برامج كان كودان فحد كو دالان كرتا برها بشان كلنا سيدا فيسبوك يوتيوب كشبي لا تي في ان كوما سنتين دا وش دا برامج كاين مسخ لا غد دالي او الا كرشواما مروق لا غشقي